أبي أنا أمها فلتها ذكري إذا عدى شبال أنت وإذا قلت يا شو أنت وسلامة هو القلف عنا صعده وكل إذا كانوا ولا سعتين ومرقاتيا كتيهين هو الكشبه الله هذا حقيقي الشبه الغرم إيه دلقه دونه وكسعده هو القلبة هدي قوله بدنا نجارني وحوين أنا متقنا كتصان هو القلبة إلهي أيانا وقم هاد عليمينا إلهي أنا نوسور قليي إن هو شاسي قصان baaxadda dhulka aad la wareegteen oo dawladda iyo ciidamada daraawiishta Hirshabeelle iyo sidoo kale dadka deegaanka ay la wareegeen bal ka warantanay markii howlgalku ka bilaawday Shabeelada dhexe halka aan ka bilaawnay waa la socodsiino waxaan ka bilaawnay meesha la yiraahdo Geelgub waxaan qabanay masaajid Cabdigudud waxaan qabanay Maxamed Saciid waxaan qabanay Luur Duugle waxaan qabanay ugu dambeeyay Aadan Yawaa أدرونك بحديث أنتوا الأكية إلهي الواء جاء إليكم وأكتين وحوينا قصامي كيلومتر أد وين أيانا متقانا إلهي قاعد طورك بشيني مكث خواريشتها وشعبينتها ووضنك لواتها بضنكو هاي واقرتي أن بالكوران دادكي دقنا قوبها أدلو ريكتين أو شباب أي مامولي جيران دادكو شاني طبان سنة أو لصعد عفي أي دباتكو جيران shay toban ki sano la soo dhaafay dadku xoolahoodi iyo beerahoodi iyo wax allaala wax adduunyo ahaayay sameysanayeen lagu heystay xoogaa looga qaadahayay mushkilad weynay dadka ku sugnayeen haddii lama qiyaasi karaa fidnada iyo dhibka lagu hayo dadkaas nimankan khawaarijta oo lagu sheegay niman gaangiiso ho diinki ilaahay ma taqaana shaqo kulahayno fidna wadayaal ho wax badan oo xataa aanan ka fahamsanayn aan ka aragnay qurun badan ay ku hayeen dadkeena ku hayeen ilaahay gacantooda markuu ka baxshana dadku aad ay ugu faraxsan yihiin waana la soo dhaweeyeen dadku waxayna waxayna mataqaana u arkaan wax weyn ayay u arkaan oo dadkaano waxaa sanooyinka ugu dambeeyay dhib ku hayay nimankaasaa ku hayay ciidamada dowladdu hadday tagaan waa kasoo naqahayeen kalsooni badan ma qabin laakiin markii anaga aan gaarnay oo dadku lagu hakaday oo howlgaladan mataqaana dalkoodan ka socda ay arkeen intaasi kalsooni badan mataqaana ka muujiyeen wax weynayna dadka mataqaana u arkaan howlaha maanta socda dhibaatooyinka dadku ay leeyihiin shabaab waan ku qabnay maxaa ka mid a miya howlamaba soo koobi karo nimankan dhibka lagu qabay walax la soo koobi kara maahayn nimankan halkay rabaan waa dilaayeen halkay rabaan mataqaana waxay ahaytood iyo qafaashaanay ka dhigayeen fikirka adiga mataqaana ay ku qasbayeen xoolihii ay dhacayeen oo qof mataqaana intaasoo neefo oo erya iska haysato abaar dhibaataysay haddii 100 neefo erya haysato 100 neefaas ka kuwa jirtaan yar yaraha laga xoogaayo marka wax la soo koobi karaba maahan culayskay ku hayeen shabaab dadkeena wax la soo koobi kara xataa maahan meelaha laga qabsaday shabaab inta badan waxaa la sheegaa in dadka degan ay hore ula sii tagaan oo deegaanka oo faaruq ah ciidamadu ay tagaan bal ka waran deegaanada aad tagteen ma deegaano dad degan bay ahaayeen mise deegaano dadkii deganaa ay ka wada tageen oo shabaab xaggiisa ay wada raaceen nimankan khabaarista horta hal ay iyaga cabsi geliyeen ay qoorta ka qabtaan iyo hal ay xul ku wadaan iyo hal mataqaana ayagu ay hore u qaldeen aan raacaya moobi bila aadan caadi hor raacaya maba jiraba nimankan dadku waa barakacayaan oo haddii meel haddii uu dagaal ka dhaco dadku waa ka raaxayaan laakiin dadka haddii aan annaga tagnay waa nagu soo dhaweynayeen badankood deegaanada hadda annaga aan gacanta ku haynaano dadkii waa joogaan waana mataqaanaa dad hodan ahoo weli nool oo weli mataqaanaa rajo badan ka qabay in la xurey doono maalin oo maanta oo kale in la xureeyo dad rajo badan ka qabay waaye waana ku qanacsan yihiin waana na soo dhaweeyeen meel kastana waa joogaan aadan yabaal oo alqabtay laba maalin ka hor dadku waa joogaan aadan yabaal deegaanadii la qabtay sidaasoo kale u wada joogaan marka ma maqana dadkii waa hadda waa joogaan wala hadda mataqaana haddii qof oo iska aaminsanaad fikirkooda xaqdirnimada ah ee gaangiska ah oo marka hore dadka dakana ka galay inuu tabaru mataqaana inta ciisho u raaco waa dhici kartaa laakiin dadkii deegaanka waa joogaan waa gatay meelaha laga qabsaday al-shabaab waxaa wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in meelaha qaar meedad ay yaalaan oo meelaha qaar xataa ay ku yaalaan qabuuro wadareed ama xabaalo wadareed ay sameeyeen al-shabaab oo xitaa yacni caafimaad ahaan dhibaato badan ay ka dhalan karto ka waran meelahaasi iyo ka maamul ahaan sida aad ula tacaalaysaan
si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada? Xaqiiqda horta waxa waaye dadka meesha nimankan khawaariijta waa ku baabaceen meydadkoodii, urki waa laga joogi la'yahay. Annagu waxyaalo badan oo aan awoodi karna waa jiraan, waxaan awoodi karina hadda wasaaradda caafimaadka federaalka dalka ayaa awoodi karayso, waxa ay ka qaban kartana iyadaa laga rabaa. Laakiin annagu meesha baktigoodi yaalla in mataqaana ay u adkaysa waayaan, askartu waa dhacday, aysanka ka xirtaan. Haddee waxaan annaga hadda ku jirna caafimaad raadintiis maahane inaan xoreyno dadkaanaan ku jirnaa. Wixii mataqaanaa la qaban karana hadda federaalka ayaa mataqaanaa qaban doonto. Laakiin muhiimadeena ugu weyn waxay ahayd dadkaasi qurunkooda in laga baxsho deegaanada ayay ahayd. Waana jirtaa arrintaas, waxaana mataqaanaa laga sugaa inay wax ka qabato wasaaradaha ay khusayso hadduu Ilaahay yiro. Meelaha uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyadda ee shabaab inay ka joogaan shabeellada dhexe waxaa ka mid ah Ruunid God, bal ka waran xaggaa iyo meeqa kiilomitir ayaad u jirtaan? Degmada Ruunid God annaga qayb ka mid a annaga joogno 11 kiilomitir ayaa noo jirta. Qofkii dhulkan yaqaana ayaana fahmi kara. Haddii qofkii cadaan lexay iyo cadcaday joogo, Ruunid God wax dheera uma jirto, mana joogi karaan nimankan, mana ku haka karaan. Dadka deegaankaas jooga Ruunid Goodna ayaga laftirkoodu waa ku baraarugsan yihiin, mana la sii joogi karaan. Waxaana mataqaanaa hadduu alla idmo Ilaahay ka rajaynaynaa 2 maalmood gudahood inaan mataqaanaa meeshaas aan iska waraysan hadduu Ilaahay yiro. Qorshihiina ku aadan howlgalka shabeellada dhexe marka uu soo idlaado kadib maxay tahay? Adigu waxaad tahay xildhibaan heer dowlad goboleed. Qorshahayna ugu badan waxa waaye manhajka dowladnimada in la gaarsiiyo deegaanada 15 sano waa mataqaanaa cunugii dhasha 15 sano waa qaangaar. Ma arkin cunug 15 sano jira ee ku dhashay Ruunid God ama ku dhashay Cadalbacad ama ku dhashay Aadan Yabaal ee 15 sano jira dowladnimo waxay tahay? Ma arkin walax isqarxihaayo iyo nin mataqaanaa waxay ahayto afku duuban yahay ayuu ku dhashay ayuu ku barbaaray. Taasaa waxay u baahan tahay in dowladnimo iyo diiniyanba dadka in loo dhiso, la wacyigeliyo, systemkii dowladnimadana in la gaarsiiyo deegaanadan la qabtay, tashiilaadka ay u baahnaayeen dadkaana in lasoo gaarsiiyo oo dowladnimada xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha, intaasoo dhan in la gaarsiiyo dadkaani u baahan yihiin. Abaaraa dadkaani ku dhacday, colaado sokeeya ku dhacay, dhibaato badanaa wax badanaa isugu darsamay. Nimankan diilaawayaasha ahoo qurunkaana hadda waqti badan ay culays ku haayeen, dadku xoolama tabcan, beero waa tabca waayeen, mushkilada haysatay. Dadkan waxay u baahan yihiin in nolol ahaana loo dhiso, kalsooni ahaana loo dhiso, dowladnimada macnaheedana in la fahamsiiyo, diinka Ilaahay ee Islaamka ahee suuban ay ku wada dhasheen dadkaana inay qof diin ka tagta jirina kuwan tuuga ahaayeen in la fahamsiiyo oo wacyigelin badan la sameeyo. Qorshaheena ugu badan kaas waay, waana dhacay, waana suuragale. Wax badanna mataqaana hadda waa ka soo gashay deegaanadii ayaana mataqaana ku tijaabin. Hadda annaga aan qabanay dadkii fahamka ay haystaan fahan caadi ah xataa ma waa dad nool, waa dad fahamsan. Waxaanu hadda culays ku habsaday ahaayeen moogi wax badan waa ka ogyihiin. Qorshayaasha annaka ka dowlad ahaan systemka mataqaana state ahaan waxa noo qorshaysan waxa waaye dadka inaan ka wacyigelino oo aan mataqaana tashiilaadkii federaalka laga rabana aan gaarsiino, dadkaana ay soo gaaraan meelihii caafimaadka ay u baahanaayeenna ay helaan, oo dadku isku filnaasho la gaarsiiyo waa qorshaheena ugu badan.